warwa qosliya maanta wallahi billahi tala waa markaad idhi jiray goor wareega oo hay hor istaaginina oo waa baqlaynaya oo buurahan jiiraya oo wariyaya maanta oo kale leemi hor istaago in maadeer riyaal qof kasto soo gala maanta in maadeer riyaal oo sheerta iyo laykta iyo wax walba ku booba waa faraxsana alla maxaan iri xilka laga qaado alla maxaan iri xilka laga qaado alla maxaan iri kan dib u noo dhigaya maanta la faham wariga hor wareega wari la baqleeya wari la doobiya wari la fara baqleeya maanta war wallaahi billaahi tallaahi maanta waxay iga maraysa inaan ooyaan damac markaan inta laysoo wacal yiri ninkii waa la cuna wariga iga hor wareega wariya daqiiqada ku horaa la cune wariya igo sheer gar hay hor istaagin wariya hay hor istaagin maanta oo kale aniga derbiyadan jiiraa meel walbaan jiiraa haddaad sheer garayn weyda gacanta intaasi intaas ii dhiibama duhuraad igu arki jirta life aniga ma haddaayo kalan kuusoo geli jira wariya laba goora maanta life kugu soo laabta wariya warkii ugu dambeeyaan kuu wadaa jeneraalkii ciidamada soomaaliya awriya intaana kuu sheegin wariyaa iga hor wareeg wariyaa sheer oo like oo meel walbaba biixi iyo ninkaa la yidhaahdo inay cunan yihiin iyo ninkale jeneraal odowaa oo labaduba israacayaan ayaantaan dhanaan sugay waan ulaynayaa maantay ulan la sii dhacayaa hay dhaafeen ha iga tageen fikir kale wadeen al maxaa xasan sheekh usoo gudbin ee ugu dambeyn wuu ilaaba waa fahma ugu dambeyn wuu fahma ugu dambeyn xilka waa ka qaada ilaahana guuleeyey ilaahay subxaana watacaala hana guuleeyey wariyaha barnaamijkan iga sheer gare intaan maanta anoo kuu tabanaya inay ifiirsata xaq umalihi xaq umalihi meel kasta inaad gelisa xaq ule aad sheer garayso jeneraal odowaa ninkii jeneraal odowaha ciidamada militariga hor fadhiyey kudaay waa la cuna maantay alla maxaa faraxsana waa la cuna yaa ku xiga tar yaa ku xiga oo la cuni doonaa yaa la cuni doonaa yaa la cuni doonaa biixina waa ku raaci waa raacaya xasan sheekh seeftu kala bax xasan sheekh talan usoo jeedinaya horta waxaa ninka lagu bedelay jeneraal odowaa magaciisa waa nadii hayaa nin odayaa lagu bedelay anigu aqoon umalihi qabiiluu yahaana ma aqaan laakiin ilaahow maa daarood noqdo ilaahow maa dir noqdo ilaahow maa qabiil ku raba noqdo ninka lagu bedelay anigu shaqo kumalihi laakiin fikirka ninkii hore ninka gadayaan diidanaa aniga jeneraal odowaa naaga hadda ka hor waxaa laga sheegay ninkaas xooga badan ilma igama dhala waayene xaasinimaa ku jirta xaasinimo jeneraal odowaa wallaahu si ceel buur iyo qaban waayene galgaduud inta yartaa ka saari waayene wallaahi fikir kalu gadayo billaahi oo tallaahi ciidamadan isagaa jibinaya waana hubaal maanta waa ku dhaaran karaa 12,000 oo ciidan ku dhowaa shabeellada dhexe joogta qof kasta aan askari ahayn ama qof kastoo caqli leh ama qof kastoo wax fahma wuu fahmayaa saaxiib maanta warheera maxaa ii sheegi rabtay waa fiirsanaysaba ka wareeg marka war ka wareegaan ku yiri markii iga wareeg waayehe qabiilkiisa aniga muhiimi ma ahe haa waxa weeye aniga horta qabiilkiisa ima ahan muhiim ninka loo magacaabay xilka iyo qabiilku abgaal ka yahay iyo qabiilku cid kale ka yahay warsangeli abgaal weeyaa layidhi waxaa layaha jeneraal sheekh muxudiinaa la yidhaahdaa aa la magacaabo lagu bedelay ninkii odaga ahaa oo jeneraal odowa ahaa ninkaas waa ku daayey biixina waa soo socdaa uu ku daba jiraa anigu midaas horta laba nahwiyaa laakiin looma wada dhiibi karo ciidamada lugta iyo taliyaan ciidanka lugta iyo ninkaan yira looma wada dhiibi karo iyo kan warsangeliya laba nahwiyaa ney ma loo wada dhiibi karo taas macquul ma noqonayso cali jeytaan meeshaas u rabi lahaa tolaayo xasan sheekh alla xasan sheekh yaa ii gaarsiiyey fideogan war cali jeyte wax fiican u dhiib war cali jeyte xaniyaha qawaarista ii keen u dhihila haddaa ciidan u dhiibtid wallaahi billaahi tallaahi haddii cali jeyte maanta waxaan jeclaan lahaa weliba ninka marsangeli baarkin inta la gelay cali jeyte loo dhiibo tallaayo tallaahi ma raggaa isfahmaaya ninka qawaarista cayrsan doonaa in loo dhiibay ahayd waa guulaysanay jeneraal odowaa mar dambe ku eedayn maayo mar dambe wax kaa sheegi maayo nin walaalkay ahaatahay dhaliyo iskumaan ahayn nacayb kuuma jirin waxaan isku hayna siyaasadda keliyaan isku hayna aragtidaada a meel kale ahayd ana aragtideeda meel kale ahayd intaasaan isku hayna inaad ermacaano kumaana necbayn nin mustaqbal lahaa tahay jeneraal fiicanaa tahay nin weliba kaartooyin fiican lahaa tahay laakiin waana xasiday annaka xaasidnimaa nagula socotay si xunaad noo gelaysay waana xasdaysay maada qaban waayeen galgaduud iyo meeshaan la yidhaha maada qaban waayeen iyo inta hiiraan ka dhiman daqiiqadaa kusoo qaban leda daadana xasdayn fikir kalaad gadaysay
فكر كان لقى قضية بايدابو وعلى هذا قبيلة لقى سمينا يو فكر كان لقى قضية هيرشابيل وعلي قول ذا ويدبقيت أي سمينا يان ومارك تددكي ودق دقاقي حلالك كقاضي يان فكر كان لقى قضية ميلاها صردن نوع عاصو كلاد ود رقاس قيلة يو سقال ساعة من ويسوعي وده هاي فرماتي عيدو كمسوكين بعد كتلتي كفهني تكتي تكتي وانا قد تكتي مانتي نبض الله كيالو ما شاربت لنا اللي قاعد ينادر معانا ورقد داي يا قد داي ها عليكم السلام الله يفهم كل شيء وقتها سوما هيا كعر ماشي مركوي مو ور لايف كعوان كيس محانك وش يا قاعد ينادر معنا صوارك عدو هاي ويسأل بس كيف ويديني ما مو قالوا لي هانا قانا واسكي قفتا تلايف وكيلا وزدكت ايقا قرحين مركض دمبي وروا فرح سرع ما انتي ادا وفرح سرع في ذو يال بدنا صوو دا دي وچن ران دوا حيلك لقا غادا شب اسكنا شب اسكنا لايك راي ميلو البيب قرية برنامج كان فرح دي اقوه ينيد ما انتا وضا ايقا هرور ايقا او ما انتي عالا عاوان بقلينا يا الان بقلي ادا ريدي سلامي